Basaska kakala baxa qaar kamida xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa gabi ahaan bashaqadii joojiyay. Dadweynaha raaca baabuurtaasi ayaa qaarkood waqtigu kaga lumay sugidda baabuurtani, kuwaasi oo qaarkood ay raacayeen baabuurta yaryar ee raaxada, qaarkoodna waxay miciin bideen lugahooda. Guud ahaanba waxaa haawarayay istaanka baabuurtaasi laga raaco ee dhinaca suuqa. Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga ku guray qaar ka mid ah darawallada baabuurta iyo weliba baabuurtoodii, waxaana telefishanka Star kula kulmay goob dadweynuhu basaskaasi ku sugayeen oo waqtigu kaga dhacay. Xildhibaan Xasan Cawaala Caynaan oo arrintan ka hadlay: in goobaha dadkaasi basaska ka raaci jireen hadda waxaa soo gaadhay xildhibaan Xasan Cawaala Caynaan. Arrimaha bulshadana waa tahay guddida hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada xildhibaan, bal arrinta sidaad u aragtay? bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintan waa arrin ku cusub jamhuuriyadda Soomaaliland. Basaska waxaan leenahay ha laga jabiyo dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii waxaa kaloo ka hadlaya maanta oo aan halka ka sheegayaa lacagta Soomaaliland cid qaadanaysa ma jirto. Meel kasto, bakhaar kasto oo aad gashid, dollar buu isticmaalaya. Hudheelka aad gashid, dollar buu leeyahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan faraya oo aan leeyahay shilinka Soomaaliland ha la isticmaalo, ha lagu dhaqmo, doolarkana ha la joojiyo. Sixir bararkiibaa saameeyo, ayaga laftood waxay ka cabanayaan shidaalkii iyo naftadii, arrimahaasi qaali ku noqdeen. Marka dhinaca dowladda fariinta u diraysa maxay? Fariinta waxaa la leeyahay lacagta Soomaaliland waa in la isticmaalaa oo laga jabi. Sixir bararkii waxaa kicinaya doolarka kicinaya. Marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka xilalka hayaba, waxaan leeyahay Soomaaliland ha la isticmaalo oo bakhaarada laga isticmaalo. Afhayeen u hadlay basaska waxa uu telefishanka Star u sheegay in xukuumaddu cadaadis xooggan ku hayso. Horta waxaan u dhignay shidaalkii oo nagu qaali garoobay dowladdii oo annagii cuqubad nagu hayso, annagiina daba taaganun. Dantii dadka kama hadlaysa, taayadii unba eryanaysa annaga. Dee shidaalladan iyo waxaan markii ka hadasho ayun baan anagu de aynala hadli kartaa halkaasay nooleyaan. Inta kale ilaa ayaan isbeddel helayno ama isbeerkeegii saamiyadeeda isqaybsanayaan dadkeeguna way noogolyihiin annaga. Xukuumadda Soomaaliland ayaa arrintani xal uga dhigtay xabsi ku guridda darawallada iyo weliba baabuurtooda, waxaana arrintani isla cakirmay darawallada iyo weliba dadweynihii baabuurtani raacayay. Batri Koosaar Maxamuud, telefishanka Star, Hargeysa.